Third one Santa. الرحمن الرحيم اديات بانيني سلام يا دمان وها ويه اصحابتا سو دوادا ان شاء الله وها ويه وحان تاتامن دونا اما وها ويه ان دول مري دونا لبدا قودب وان وها ويه كوسو قري عيوانكا رونتينا لبدا قودب اديات وحساسيه وها ويه لا شلينا وها ويه سوشيال ميديا اديات وهيستي لبدا قودبنا ان شاء الله وحان اوغا هادلي دونا waxaan ka ognahay ama waxa weeye xog ah oo aan ka hayno insha Allah aad baan idin salaamayaa soo dhawaada bismillaahir rahmaanir rahiim waxaan ku bilaabayaa arrinta media haystay ila shalay waxa weeye ma garanaysa dadka qayb dhinac ay u jiidatay waxa weeye ma garanaysa yaani noqotay arrinta kaliya waxa weeye social media haystay waa qodobka ah ninka dilaaga dhigyacadka ee waxa weeye jooga Nairobi oo burcadka oo waxa weeye dhalinyarada Soomaaliyeed ugaarsada
قطب كيغا لبادنا وحن نقون دونا نيك اللي يرادة تقبلو وسونا وحو يارنتها كفل عليي لبادا قطب ان شاء الله كهل دونا قطب كيغا صدحاد وان كسو قبقبين دونا وحن نقون دونا لان يرادة الصوماليات وحوي الظلميقة إيه وحوي دعا إيه دلك إيه وحوي يغو دلك ودك سوق حي هادنا وحوي يقول به لغاية دبايمي إيه وحوي ترتارن كيوضا إيه وحن كله ترتارن من هامن لقون دونا قوضب حقود دمية أسعابت وحن كعطسنا يا إنتينا كوشرتا إنا شير كريسان برنامج كارسيسان وحوي قرومها كلي بسم الله الرحمن الرحيم سيدا اللوو دا سعوتين با إلا شلي وحا سوشيال ميديا هستي arinta waxa weeye nicolas sharma boy iyo waxa weeye ninka dhiibiyacadka ee burcadka ee waxa weeye nairobi jooga arintaasna waxa weeye runtii ila xalay waxa weeye waxaan waday xog ururin iyo waxa weeye ninkaas iyo magaranaysa arintiisu halka ay salka ku hayso sida la wada socoteen ba sharma boy saddex asbuuc koor ama bil baan dhaho waxa ku dhacday arin runtii waxa weeye aad iyo aad ummada Soomaaliyeed ay waxa weeye uga wada xumaatay arintaas oo markii damana waxa weeye isugu biyeeshubatay in Sharma Boy gabi ahaanba waxa weeye laga tuuro gabi ahaanba waxa weeye laga qaado garanaysa YouTube-kiisi arintaas waxa weeye halka ay salka ku hayso waan insha Allah qodobkaas inuu ku faahfaahin doona sida la wada socoteen ba waxa Nairobi ka soo baxay ama waxa weeye ka jiray arin waxa weeye runtii ummada Soomaaliyeed ka qarsoonayd dadka qaybti way ogaayeen oo ay fanaaniintu ka mid yihiin in meesha waxa weeye la isku baado in Nairobi ay noqotay waxa weeye goob ummada Soomaaliyeed ee dhalinyarada ee waxa weeye nolosha soo raasiday ee qaraxa ka soo cararay ee dhibaatooyinka ka soo cararay ee wadankoodii waxa weeye magaranaysa wadankoodii ololayo inay noqoto meel lagu ugaarsado dhalinyarada Soomaaliyeed innagana waxa weeye runtii ummada Soomaaliyeedna daah ka saarnaa oo waxa weeye aysan ku baraarugsanayn hase ahaatee waxa la yiri xaq hadii afka laga awdo feeruhu ka dilaaca waxa la socotay nin Sharma Boy aha inuu shalay soo hadlay inuu runtii waxa weeye arrimo badan oo xasaasi ah oo daaha ka qaaday in halka waxa weeye xaaladiisu ay salka ku haysay iyo waxa weeye tacadiyada loo geystay iyo ninki saaxiibkiisa ahaa sida looga qaaday YouTube-kii inuu ka hadlay arintaas waxa la socotay inuu ka dhawaajiyay ninka dhibaatada gaarsiiyay inuu Nairobi joogo inuu waxa weeye nin la yiraahdo Axmed Rashiid inuu yahay nin waxa weeye runtii aan aad loogu baraarugsanayn markii hore laakiin dabagal badan iyo waxa weeye raadin badan oo aan sameeyay aan soo helay inuu ahaa nin burcada oo waxa weeye muddooba Nairobi ku haystay xaraan ku haystay nin dadka suuqyada ku toogta waxa weeye dhalinyaro badan oo aan arkay waxa weeye live u arkay fiidiyowyadooda isagoo suuqa ku tooganaya nin ma garanaysa runtii iyo runtii ah waxa weeye mas ummada Soomaaliyeed ama dhalinyarada Soomaaliyeed meesha u joogay Sharma Boy sidoo kale wuxuu ka dhawaajiyay in waxa weeye ninka leeyahay deeq darajo oo waxa weeye hayay YouTube-ka Sharma Boy kaliya aysan ku saabsanayn macnaha waxa weeye saameyntaas oo aysan waxa weeye gaarin inay qoyska Sharma waxa weeye ninka la yiraahdo deeq darajo iyo dhalinyaro Soomaaliyeed oo runtii iyaguna wax weeye arintaa markii hore ka dhiidhiyay in dhamaantood loo hanjabay marka horta waa kuma Axmed Rashiid waxaad maqlaysaan ilaa shalay Axmed Rashiid baa sidaa yiri Axmed Rashiid baa cidda dilay Axmed Rashiid baa waxa sameeyay Axmed Rashiid waa nin dhalinyaro ah oo waxa weeye ku koray Nairobi ku koray kadib ka qayb noqday ciidanka la dagaalanka waxa weeye gangiska iyo dadka waxbooba iyo waxa weeye tuugada Axmed arintaas muddo ku jiray waxa weeye uu ka soo shaqeynayay runtiina waxa weeye ka badbadisku macnaa qofku marka uu waxa weeye shaqada loo idmado waxa weeye uu ka badbadiyo oo waxa weeye xad ka dhaafiyo waxa soo baxda yacni hoos waxa soo baxa xumaantiisa soo baxda
أحمد رشيد سيدي ممدة أي وحوي رير نيروبي أي وحوي كورمان ماركو هوري سيدي وكوس عدي ولو أي خلطاني تشيتك ورونتي ماركو وكوس عدي وحوي داني رسوة ماليات وحوي قيبتود توهن لغو هايستي قيبتود حتوية لغو هايستي إنو أحمد رشيد سوق برتميهيس وكتوكتي تاس با وحوي صوب حضي وحوي ماركو وغري سيبا صوب حضي ركبا فضوضي رج علماء النيروبي شوقة بقى أفض وضي وحوين مقرنا يساعيدا كاسو هوش أي وضان إن أي تاي هول صحة إن وحوي دني رضا إلينا يان أي صحة هاي رنتي حقيقة أصلا وحوي وانسو قاعدي بارتان بنسمي إلا شلي إسكمسو قلين وحوي إلا حق أن هلاي ما نسو قلين رج داس علماء دا قيف توت إذا عدبا ورئيستي وحليري قف دانيرا او waxa way tuugnimo lagu qabtay in suuqa dhexdiisa lagu toogto sharciiga banayay muxuu yahay ragaas waxay dhahan dhibaatooyinka ay ragaas suuqa ku hayeen ba ka badnayd maanta waxa soo baxday wixii umada Soomaaliyeed ay waxa way u wada jeeday ila shalay Ahmed Rashid ciidankaas ku tirsanaa yaanan waxa way mowduuca ka bixin ciidanka haduu ka tirsanaa markii dambe xaaladiisu waxay isku rogtay inuu noqdo nin burcada oo dadka baada oo waxa weeye wadooyinka waxa weeye umada kulaaya inuu waxa weeye noqday nin qofkii waxa weeye tusaale ahaan maanta raba caana oo raba inuu show ku qabsado inuu Ahmed Rashid soo maro inuu lacag baada bixiyo Ahmed Rashid cagiisa qabsado arinta xaqiiqadeeda waxa inii waxa weeye ka warantay oo waxa weeye si live uga warantay qofta la yiraahdo Faxiye Kabayre waxa la socoteen laba sano ka hor ninka la yiraahdo BK inuu ku qabsan lahaa show meesha la yiraahdo Nairobi waxaad maqasheen in niman dhalinyaro ah oo loo markaas loo sabeeyay la yiri oo la fay ka tirsan yihiin in showga hor istaageen halkaas waxa ka soo baxday ninka waxa weey burcadka oo waxa weey showgaas uu waxa weey hor istaagay inuu ahaa ninka la yiraahdo Ahmed Rashid Faxiye Kabayre sidoo kale waxay sheegtay in waxa weey ma garanaysaa ninka la yiraahdo BK uu diiday arintaas oo wax way ka biyadiiday kadibna la yiri meesha ka timid ku noqo Faxiye Kabayre sidoo kale in loogu hanjabay waxa way hadii aad timaadid waxa way aadan Ahmed Rashid soo marin in waxa way aan waxba ku qabsoomin wiilkaas Ahmed Rashid la yiraahdo waa wiilkaas baadistaha waa wiilka markii dambe uu dilaacay burcadka oo waxa weeye qof kasta inuu baado oo waxa weeye u dilaacay sidaa la socoteen waxa weeye bishaan gudaheeda waxa ku dhacay ninkii Sharma Boy runtii dhibaato aad waxa weeye u xasaasiya weyna ka daahneyd oo waxa weeye waxba ayna ka soo gaaray duulduula laakiin arintaas runtii inoo kuma galgal bixin ama siday tahay inoo kuma waramin ninkii Sharma Boy arintaas markii ay dhacday ninkii la yiraahdo deeq darajana laga qaaday password laga qaaday sida uu waxa way ku waramay ama waxa way cadeeyay ninkii la Captain Ayub waxay soo wacay wiiri ninkii la yiraahdo Ahmed Rashid oo ahaayeen rag asxaaba oo waxa weeye rag asxaaba oo waxa weeye ay siiqaaneen wuxuu ugu yiri ninkii deeq darajaha oo sidii la ogaa waxa weeye markaasna wuxuu yiri wuxuu igula hadlay yaani qaab qabiileysan oo aad ogeyd waxa weeye siduu inoo galay oo aad ogeyd siduu inoo ceebeeyay oo haddaynu daaroodnahay ninkii garow uu aaday wuxuuna ka dhaadhicinayaa Sharma Boy in waxa weeye xoog lagaga qaaday baswerkii Captain Ayub wuxuu yiri waxa weeye arintii waan raadiyay waxaan sameeyay dabagal markiiba kuma degdegin wuxuu ii raaciyay buu yiri ninkaas waa inaad cid u dirtaa Captain Ayub oo garab u jooga waa inaad cid u dirtaa kadibna aad waxa weeye waa in ninka la kharajiyo Captain Ayub fiidiyowga xalay u soo dhigay maanta kuma aanan arag page-kiisa ma laga saaray si kale waxa weeye wuxuu jiraan halkaas cadeyntiisu taala waxaan ku yiri biiri yaani arintaas markii uu igu yiri xogaa macnaha waxba ay galay arintii ahayd deeq darajo baalka xoog baa lagaga qaaday iyo waxa suu ka qaban weeyday
ninki gara uu joogaa wuxuuna rabaa inuu ceebeeye ciidan u dir hana la khaarijiye. Waxaan sameeyey deeq darajo baan raadiyey, isla habeenkii baan helay, waa wareystay, wuxuu igu yiri adeer u dhibaato xoog labaa lay geystay. Ninkaasna waxa weeye ma garanaysaa qori ugu qabtay, halkana saasa lagaga qaado. Kabtan Ayuub wuxuu yiri isla habeenkii waxay soo wacay ninka la yiraahdo Axmed Rashiid, wuxuuna igu yiri iyagoo ninkii maheshay, waxaan ku yiri ninka waan helay, arrimo badanna wuu ila wadaagay. Muxuu kula wadaagay? Wuxuu yiri arrin adiga kugu saabsan inaad bahalka adigu qaaday, caddayntiina uu hayo, waxa weeye codadkiina uu hayo. Axmed Rashiid sida buu igaga goostay bay ma garanaysaa. Waxaa soo baxday shalay inuu ninkii la yiraahdo Sharma Boy uu afka furtay, runtiina waxa weeye uu ka hadlay arrinta ku khasabtay inuu waxa weeye raaligelinta bixiyo. Waxaad aragteen codad uu Daahir Cali Sow uu xoog ka dhiganayay ama tabar uu ka dhiganayay uu wareejinayay isagoo leh Daahir Cali Sow waxaa tahay libaax Facebook baa tahay ama waxa weeye social media tahay. Arrintaasna wuu inoo caddeeyey, waxa ka yeersiyey inay ahayd isagoo nin saaxiibkiisa oo waxa weeye ay caysh wadaageen baaskoolad lagu hayo in la yiro cod duub. Ummadda Soomaaliyeed waa inay ku baraarugtaa burcadku meel kasta uu joogo, cid waxa weeye uu la tol yahay ma jirto. Ciddii waxa weeye ummadda Soomaaliyeed dhibaataynaysana in meel looga soo wada jeensado baa waajiba. Halkaa haddii arrin maraysay, waxaa sidoo kale waxa weeye arrintii soo galay ama waxa weeye hanjabaadii xalay, haddana waxa weeye loo hanjabay deeq darajo xaaskiisa iyadana waxa weeye Nairobi joogtay, waxaana loogu hanjabay waxa weeye in iyada la khaarijin doono. Arrintaas waa in si fiican waxa weeye looga warhayaa. Ummadda Soomaaliyeedna waa inay waxa weeye u toog haysaa waxa weeye ummadda burcadda oo waxa weeye ummadda dhalinyarada ugaarsanaysa, waa inay meel uga soo wada jeensataa waxa weeye arrintaasna indhaha lagu hayaa. Wartuuggu ma leh qofka burcadka ee waxa weeye jid gooyadu u taallo qabiil ma leh. Axmed Rashiid waa nin ugaadeena, waa nin makaahiila, waa nin Nairobi waxa weeye ku ah ku noqday bahal, waa nin daar waxay ku mareen dadka Nairobi jooga. Axmed Rashiid cidda uu toogto oo waxa weeye uu waxa weeye dilo meydkeeda lama qaadi karo, xabadii uu ku dhuftay ilaa lacagteeda bixiyo, waa nin heerkaas gaarsiisan. Waxaan u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed qofkaas oo kale waxa weeye inaan qabiil lagu difaaci karin. Ilaa shalay waxaynu arkaynaa ummad waxa weeye Axmed Rashiid la safan waxa weeye qabiil ku difaacaysa, qaybtood daaroodnimo ku difaacayaan, qaybtood ugaadeennimo ku difaacayaan. War qofka noocaas ah oo waxa weeye ummadda Soomaaliyeed dhalinyaradeedii waxa weeye sidaa u gumaynaya, qofka ku taageeraya qabiil waa maangaab maangaab dhalay, waxa weeye in halkaasagana laga calaamadiyo baa waajiba. War birri adigu ku dilaya, war birri qofka noocaas ah oo waxa weeye ku mabay dhiigga ummadda Soomaaliyeed ku mabay, adiga ku difaacaya qabiilka buu birri waxa weeye bay guntahaga ka curan doontaa. Daahir Cali Sow haddaan usoo dhaadhaco, iyo Axmed Rashiid maxaa ka dhahaya? Axmed Rashiid sida la sheegay waa nin laaluush qaata, waa nin maanta haddii aad waxa weeye tiraad Nairobi baan u baahnaa cid in lasoo khaarijiyo ay kaa xigto oo keliya $200 ama $50 ama $100. Daahir Cali Sow markii waxa weeye Sharma Boy waxa weeye uu ma garanaysaa dulmiga ku raadsaday, sida la caddeeyey ninka la yiraahdo Axmed Rashiid wuxuu u diray $100. Waxa uuna ku dhibaatay ninkii naadeerkiisa oo miskiinka ahaa oo waxa weeye ka caysheeyey, ma garanaysaa afkiisa ku caysheeyey, inagoo la soconna waddanka halkuu marayo, shaqala'aantu halka ay marayso, ninkii gartay inuu waxa weeye irsaaqadiisa afkiisa ku raadsado waa ninka u jabiyey Daahir Cali Sow. Waxaan idin sheegayaa markaa qofka laalush qaataha maanta qofka difaac ku difaacaya ee qabiilka ku difaacaya, qofka waxa weeye qabyaaladda ku difaacaya, birri in aadna waxa weeye lagu soo adeegsan karo oo $100 iyo wax lamid ah waxa weeye lagugu bedelan karo, waxa weeye aadna lagugu laaluushi karo. Taas halkaasaan kaga baxayaa dhibaatooyinka uu Axmed Rashiid geystay intaa keliya maaha. 2000 sida waxa weeye aan warbixin ku helay 2018
بليس وحين كعد سنة يا إنا برامج كشير جريسان لابا كون يسديد يا طبعا وحو سيدا وكال السوق بربريه سكود لي وولي بفيديو يديس أي وحو وي كتران براه بلشدة ويل داني راه وغير هرقيسا ووحو وي آن هو بيسنين وآن دنبيلا آهين ووحو وي آن دولد رادينين ونين داني راه وحو وي اسكح ماشا ووحو وي حرفت كوشا قيستا وحو وي سيدا الله الشيقين وها بوكسر اما فيريهانها وحو وي دادكا مقرانيسا magaranaysa ku shaqeysta ah wiilka waxa la sheegay inuu sugeeyay line mareekana inuu line ku soo baxay line ki markuu u soo baxayna waxa weey 3 bari markay ugu dhamaaneena inuu Axmed Rashiid ku dilay suuqa isliid dhexdiisa oo fiidiyowyadiisana ay ku jiraan social media laga helay hadir hadda baartana xugtan halkaan ka soo helay wiilkaas sida la sheegay hooyadiis iyo abiis kaligiis way dhaleen waxa loo diiday inay waxa weeye Soomaaliya wiilki loo soo ama waxa weeye Soomaaliland waxa weeye wiilki loo soo qaaday meedkiisa waalidkiisa la tuso Axmed Rashiid waxa weeye ahdiyey balan ku galay in halka lagu aaso aan waalidkiisa la tuso Axmed Rashiid waa wiilka baadiistaha oo waxa weeye ganacsatada han noqoto dadka caanka waxa weeye YouTube-leeda han noqdeen fanaaniinta han noqdeen sida uu Sharma Boy sheegay 99% dadka halka ku noolay waxa ay ku nool yihiin cabsi waxa ay ku soo toosan cabsi dad yaani fikirkooda iyo ganacsigooda iyo waxa way xor waah maaha Axmed Rashiid waa nin baadista oo sida la sheegay dukaamada ama ganacsatada Soomaaliyeed ka qaada baad ka qaada war ummada Soomaaliyeed waa inay baraarugtaa waa inay baraarugta ummada Soomaaliyeed oo waxa weeye maska halka u fadhiya kull iyo kullay waynu aragnay waxa weeye ragii talin jiray oo waxa weeye ummada waxa weeye cadibi jiray oo ay ka mid ahayd waxa weeye xabsiyada jeel ugaadeen iyo waxa weeye wixii la mid ahaa oo cabdi ilay waxa weeye xulufadiisu ay dadka ku hayeen barqay waxa weeye soo afjarmeen dulmigu waxa weeye ma garanaysan mar un soo afjarmay yaani dulmigu waxa weeye waxa ku siman ummada Soomaaliyeed oo kacda Axmed Rashiid marka kullay iyo kullay waxaan sugeynaa ama ummada Soomaaliyeed waxa weeye hadda way baraarugtay in ninka maxkamad la soo taago in waxa weeye la mariyo dowga waxa weeye mudan yahay ku tikr falka awoodeed ee waxa weeye ciidanka ee magaranaysa Kenya oo waxa weeye dulmiga aan hadaba aan ognahay ay ku hayaan ummada Soomaaliyeed ama waxa weeye xusuuq ay ku hayaan loo adeegsaday sidii waxa weeye cabdi ilay waxa weeye ciidankiisa loogu adeegsan jiray waxa weeye ummada Soomaaliyeed waa Axmed Rashiid waxa weeye ka qoran yahay halkaas waxa la socotay 3 asbuuc koor wixii ay gada ka geysteen ciidamada Kenya laba Cali isma weydin walaw dawladda Soomaaliya waxa weeye arintaas ay ka gudbisay dacwad ka gudbisay qaramada madobey iyo waxa weeye ururka igadna ay waxa weeye dacwadaas hadda ay ku maqan tahay 4-3 bari ka hor sidoo kale waxay xasuuq ka geysteen magaalo la yiraahdo Goofa halkaas ay ku laayeen ummad waxa weeye birmageyda haween iyo caruur leh dad aan hubaysnayn leh iyadoo dhibtaas waxa weeye ayna haysato haddana waxa weeye waxa soo baxay dadkii loo adeegsanayay waxa weeye ummada Soomaaliyeed ee waxa weeye lagu xasuuqay ummada Soomaaliyeed marka waa inay arintaas waxa weeye ka dhidhida waa inay ka kacdaa waa in waxa weeye dulmiga iyo waxa weeye baada iyo waxa weeye yaani xoogga ummada Soomaaliyeed iyo waxa weeye lagu hayo waa inay ummadu ka dhidhida waa in laga kacaa reer Nairobi waxa weeye jid baa inay furmay Sharma Boy runtii waxa uu daaha ka qaaday sabtu meesha ay ka qurunsanayd oo ummada laga dulmin jiray innaga marka waxayna ina la gudboon inayna waxa weeye arintaas ka dhidhino waa in ninka maxkamad la soo taaga waa in ninkaas iyo waxa weeye tuugada la shaqeysata oo aan aragnay waxaan arkay oo wallahi oo billahi oo tallaay video laga soo duubay wiilkaas baadistaha uu leeyahay wariyaha ma ogtahay inaan waxa weeye madax ka toogan karo ma ogtahay waxa weeye inaan laba cali iska weydiinayn war dagaalka iyo dhibaatada iyo qaharkii aynu dalkeena waxa weeye ku qabnay iyo waxa weeye maqurbi weyn kaga dabeeyay waxaas waxaanu qaadan karnaa maaha waxa weeye afduubka iyo waxa weeye dhaca iyo ummada Soomaaliyeed ee maalin walba Kenya aad maqashaan darada ugu dambeysay gabadhii waxa weeye labada asbuuc la weysanaa waxa weeye laga helay
صدح أسبوع كور نك جناصدها يبشير الوجود لي كوه هبين كستلعف دوبنا يو وردل كأن ما أنت وحوي ولا ليا وحوي قرحي ضا يدبعت ضا وحوي دنيرة الصوماليات كنتي هل كأن رشة وحوي أسر أسرعتي وح كجس وبحي قحندو يو وحوي قنين يو وحوي وح كنتي أذي أذ لغاي حيفا وروح وين نسك قبنا وين كعنا وح وين ديجل سويلا وح وين رير نيروبي واد جمودين رير نيروبي واد جمودين جنبا نقطين وح وين كع وح وين مقرنا اسم متهرادي السماية وح وين قف كاسدي محكمة لوسو تاجلها وين أطفالن كذا قشان انت أصلا وقبح يا وح كلو كهلا يا نكلي تقبله نك كان ضمير لواها وحوي مقرنيسا ودودي إلى شلي وحوي سوشيال ميديا اللي سلا دحمرية وأحمد رشيد قبيل نهانت كود دفاعي وحن كل شيء جاي أرطى عدة شيء جاني ست وحوي متهيد إن الجمد إن الجمد دلالي بعطاه نك وحوي دلني يرد الصوماليات عاركتي وحوي سلا وجلايو وحوي مقرنيسا وبهدلة يا دلني يرد الصوماليات وسوقية كود دفاع وحوي وكتوه جاني نك ما أنت دفاعي ورشلي واحد مقرن يسالسه يستأكل براه بالشدة. شرما بوي رجعني ما هينا دويدي. وحوي نر رجع مويه. ورسوت سواديك شلي أوي يا وحوي مقع أكوو بحاي مقع يد نظيف. ورسواديك شلي ومت الصومالي تكو تقنان يسوي وحوي لو جرب تاعنايو. مركي وحوي لو تشيتي ذا يسوقي ذا مريكن. إن الجميد إن الجميد ده لا بعطاي. كمان الترجمة كرتيد وحوي رير كأشياء جاني سيد. لهيلان بعطاي. خيرك الشيء كتاه وحوي أن وجدين محوي كل متل كريم وحوي واحد بره بالشدة إلى شلل لو راجي سنة وأنا أركيني أحمد رشيد دفاع دفاع سنة وحوي سلكا جندها كعوران دونتا طول ميقوم ياش ولقف له بوحوي بوكعوتا أذيع بريكا عوران إسا البري ما نفار كنا يان وحوي ومت سمعت وحوي شيء أنا وحاس كلا قبيل لوق أبن من متل كريم وجدين عد كردوس متل كريم تعرض بسمتلي كان ومضى الصوماليات بسمتلي كان قف كاس عاد قاطها وين الجمات كان الجمات كل عليها وين وحوي مقرنا يسا عن وحوي لقف على القاضن وين سكتوني لموتيا وين سدي وحوي وحاسي وحلم إذا أنا داير على سوي وح كبا هذا ما يدي دي قضايا وحوي مقرنا يسا مرهرة دنتها وحوي الله هو نحريس طبعا لنا لكن وح كان الله يعرف إنت هذا عصب داهر على سومير شرع له وحشوجة وحوية هذانا وحوي محكمة ديس الصعود لكن يوم بتنقص عطا وحوي لأن يرد السومير اللي دلوها يوين أرنتها ستة جلوه كع وين لقدر يديا وظلمي وقف ووح وحوي أرن وحوي بناء تنمى ذا وحوي كحن ووح سلان نمى ذا كحن نمك وذا دعية وحوي مركورانا وحاس أفض وضي هذنا كهل يدتك الله في دوبته وحوي أن قيبت ذاك يو وحوي لها وين أرين تلاقيها الله تاس أدو فدوتين سيدا أدو فدوتين قرحي هذا مقدشة كدا عي رج وذا داي عن قرنا إنه هذنا النول كنا فانا بعد وحوي أدو فدوتين تاسنا إنه مدة الصومالي لقولي بعطيه إلهي وحنا كبرينا وحوي مدة الصوماليات إن إلهي الدولة عادلة سيو ملك سوي توكتو مدة الصومالي لقولي بنتهاي قربي كولي بنتهاي دل كودي بيكون دبني هنا وحوي مقرنا ساقره إيو وحوي استميدامين إيو دبات إيو الشقلان إيو قبيار ذي كشرته ومد الصومالية هلود عيو ورجع معها إنه سقب صنو ورمانته وحوي قربه بالينا كجد بيمي مركا إنه نقلناي وحوي ضد كلا فريق صن ووحوي دليسن ووحوي مقرنا سا يجو قبيل قبيل سو هايسته يجو رير رير سو هايسته بالينا كده فايدهستي ضد كأنه جناح ستاد على اللينا يا ضد كأنه وحوي وحجرتك على اللينا يا دل يدبد به وروحنا نقولات اللينا يا قبيلة انت هسان وحوي هدي معنا اللي يضحك سوتشر وروينا نقع ما يسقف صنع وحوي يعني وح كبحنا وروينا إنه النور كيرة وحوي الدولة دينا الصوماليات وما أنت وحوي يعني وتشرنا وروينا نقرب استاجنا ورما أنت وحوي مركا إنه كلا قومنا الناي ور وحوي نبض طبعا وحوي خير وحوي خير كيس ملك أعطي وما من قبل إنه لبحناي ما أنت وح كده حدلتين دحذين الله ينكو وعصوا إن دحذين وحوي لقتش لعبت وروح عصوا حين كجود بكرنا إنتين خير خير كيس كدين
انتين وحوي وحير الضعيف كا وحوي نول با ومكراني سحره او تينتين اسك دينا ورمانتا ان او كانو سيده ان وحوي دلكن او دسن لهين او ان اوغ بخيلان دوليغا ميل كاستا ان كو هيستا دوليغا قربه يا دلبا ان كو هيستا سيده ان اوغ بخيلان او ان وحوي مامول كينا وحوي ان دسناي اي دولتا سومالييد اي وحوي مانتا ee iftiinka yar ee caalamku wax weeye ay magaranaysa u jeedaan aynu garab istaagno oo yada dhinac istaagno oo yada in ku dhargeyna oo wallahi oo billahi oo tallahi sadex wallahi yood waxan ku maraya in waxa weeye caanateenka yar waxa weeye caalamka yar qol walba ay wadato inaan wax weeye aan meel lagu gaareen oo maanta qof kasta qurbaha jooga ee waxa weeye ku faanaya caalamka yar ee waxa weeye aan waxba ahayn al wax aad wax ku tahay oo lagu aqoonsan yahay oo maanta aad wax ayrta ku qaadatid funta in la sheegaa fiican calanka Soomaaliyeed weey waa calanka Soomaaliyeed nin maanta ku faani kara raga wada waxa weey qabyaalada waxa weey wada fidinaaya waxa weey nin walba reerkiisa u doodayo oo halka calanka reerkiisa u saaran yahay oo dalka aad joogtid maanta ayrta waxa kaga qaadata calanka Soomaaliyeed kaga qaadata funta in la sheegaa fiican runta hadii aan la soo sheegin been ba qarsoon calankeena iyo dawladdeena yar ay wax weeye iftiinkeena yar ee wax weeye in intaas dabada laga soo waday ee maamulba ma wax weeye madaxweyne ma madaxweyne u soo dhiibay ee maanta halka taagan aynu garab istaagno oo taageerno si aynu wax weeye ugaarsiga iyo dulmiga dhalinyarada Soomaaliyeed lagu hayo aynu uga baxno intaasan Soomaaliya aynu kula dardaarmaya aynu gacmaha isqabsano aynu meel uga soo wada jeesano waxa wax magaratada ee waxa weeye inuu gaarsanaya intaas aanu kula dardaarmaya waxaan leeyahay waxa weeye arintana waxa weeyaan la qabyaaladeen niman dhalinyaro waxa weeye yar yar oo waxa weeye mustaqbalkoodu magaranaysa inay meeshii waxa weeye ay burcad noqon lahaayeen ama wax dhici lahaayeen afkooda waxa weeye ku doontay irsaaqad kula soo baxay yaan la qabyaaladeen oo loo kala reer waxa weeye loo kala reerayn oo waxa weeye reerba reer waxa weeye mid isku dhinac taagin Soomaalinimada haloo isu dhinac taago wixii Soomaalinimada lagu tarayo oo lagu taageerayna ha lagu taro intaas aan kula dardaarmaya waxa weeye dawladda Soomaaliyeed iyo umad Soomaaliyeed baa ina deeqda aad iyo aad baan idin salaamayaa dhamaantiin meel kasta aad joogtaan waxaan leeyahay habeenka inuu wacnaado maalinta inuu wacnaato assalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh.